dhawaada warka duhurnimo aan sida maydiyo fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe share gumbil ka furdaa warkii ugu dambeeyay waa duhurnimo isniin aqoob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog maxaa kasoo baxay kulankii xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed iyo guddoomiyaha baarlamaanka ku xigeenkiisa oo xalay halkaasi dilbaas la galay isla markaasina wararka qaar ay sheegay in madaxweyne farmaajo uu soo diraysay halkaasi uu rabo inuu la kulmo xasan sheekh sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina aan la ogeyn inay aqbaleen iyo in kale hadda kor ayuu sidaan oo kale madaxweyne farmaajo usoo dirsaday guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa isla markaasina sheegay inay la kulmaan markii ay la kulmeen ballamo uu ka qaadina gebi ahaanba ugu baxay haddaba riyada madaxweyne farmaajo ma u rumoobi doontaa qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan ala joog kulan gaar ahaa oo dhex maray guddoonka golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ee qaran ayaa looga hadlay arrimo xasaasi ah oo xaaladda siyaasadeed ee murugsan iyo marxaladda galaguurka ahi ee dalka uu xilligaana ku sugan yahay islamarkaasina dowladda xilligeeda ay sii dhammaanayso kulankani oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa waxaa dhinaca guddoonka baarlamaanka hogaaminaya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayna weheliyaan ku-xigeenkiisa cabdiweli muuday halka madasha xisbiyada qaran oo kulanka uu matalayay xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo ah guddoomiyaha madasha war ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in kulanka uu ahaa dalab ka yimid guddoonka baarlamaanka soomaaliya islamarkaasina wararka qaar ay sheegaya in madaxweyne farmaajo uu soo dirsaday islamarkaasina uu doonayo inuu dabin u dhigo waxaana warbixin ku saabsan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka looga dhagaystay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa islamarkaasina u waramay sida ay wax u socdaan madaxdii hore ee dalka sida ay sheegeen madasha waxyaabaha sida gaarka ah looga hadlay waxaa ka mid ahaa baahida loo qabo in waqtigooda ay ku dhacdo doorashooyinka qaranka ayna noqdaan doorashooyin laga wada tashaday loona dhan yahay keeni kara nabad iyo horumar loogana gudbi karo xaaladda adag ee dalka uu iminka ku jiro isla markaasina ay jirto mabaadi guud iyo damaanad lagu xaqiijinayo arrintaasi in wadahadallada la sii wado si isfaham buuxa looga gaaro arrimaha doorashooyinka sidaasoo kale waxaa laga hadlay dhinacyada muhiimka ah ee doorashooyinka in dadaallo xoog leh la geliyo sidii loogu qancin lahaa oo loogu wajihi lahaa doorashooyinka aragti midaysan oo dhalin karta kalsooni sharciyeed iyo taageerada shacabka ummadda soomaaliyeed si gaar ah waxaa ugu doodnay ayay yidhaahdeen kulanka baahida loo qabo in doorashooyinka waqtigooda ay ku dhacaan ayna noqdaan kuwo laga wada tashaday oo loo dhan yahay keeni kara nabad iyo horumar loogana gudbi karo xaaladda adag ee dalka oo iminka ku jiro isla markaasina ay jirto mabaadi guud iyo damaanad lagu xaqiijinayo dhammaan qabsoomidda howlaha baaxadda leh oo hortaala dowladda federaalk soomaaliya madaxda dowladda federaalk soomaaliya ayaa la doonayaa inay gebi ahaanba ka shaqeeyaan arrintaasi aysan madaxda daacad ka ahayn in ay doorasho dalka ka dhacdo ayuu yiri sheekh shariif sheekh axmed guddoomiyaha baarlamaanka federaalk soomaaliya ayaa sheegay in la hakiyay nidaamkii doorashada ee guddoomiyaha xaliima yarey ee uu soo bandhigtay baarlamaanka kaasoo qeexayay habka ugu fudud ee doorasho ay ku qabsoomi karto taas oo ay dalbatay 13 ilaa 20 bilood sidoo kale waxay labada dhinac garwaaqsadeen in si buuxda looga wada shaqeeyo arrimaha doorashooyinka lana geliyo dadaal xooggan oo lagu qancin karo cid kasta iyo cid kasta in doorasho lagu midaysan yahay inay dalka ugu dhacdo si nabadgelyo iyo xasilooni ay ku jirto lana sii wado kulamada dhinacyada muhiimka u ah arrimaha taagan ama saamilayda siyaasadda ugu dambeyntii madaxda xisbiyada qaran ayaa ku adkeeyey guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya in aan qarsoodi laga dhigin habka doorashooyinka loo marayo ayna noqdaan dariiq sax ah iyadoo loo marayo dastuurka ku meelgaarka ee dalka u yaala isla markaasina iminka lagu dhaqmayo warar soo baxaya ayaa sheegaya in kulankan ay codsadeen guddoonka baarlamaanka inuu ka mid noqdo madaxweyne farmaajo oo guddoomiye mursal iyo muudey ka dalbaday inay la kulmaan sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo maalmaha noqday culayska siyaasadeed ee farmaajo saaran isla markaasina fila soomaaliya uusan aada ugu hurdin maadaama culaysku aada usii badanayo si kastaba ha ahaatee lama ogo inay isku keeni doonaan madaxweyne farmaajo iyo madaxdii hore isla markaasina madaxweyne farmaajo ballan kasta oo lala galo ayuu ka baxaa isla markaasina maba fuliyabo taasi ayaa caddeyn u ah ballamihii horey ay ula galeen madaxda xilalkii hore soo martay in uu gebi ahaanba fuli waayey madaxweyne farmaajo dhinaca kale ra-iisul wasaare kheyre oo kusoo laabtay dalka isla markaasina muddo uu ku sugnaay dalkaasi khatar waxaa shalay garoonka diyaaradaha aadan cadda ee magaalada muqdisho kasoo degay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xasan cali kheyre oo safar qaatay muddo 10 cisho ah ugu maqnaay dalkaasi khatar ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ugu hortagay si weyna usoo dhaweeyay wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee mas-uuliyiin kana isla markaasina guddoomiyaal iyo rag culculus oo saaxiib leh ayaa waxaa la arkayay ra-iisul wasaare kheyre in dad aada u fara badan garoonka kusoo dhaweynayeen
Khayre ayaa safar maalmo badan qaatay oo la ogeyn waxa uu salka ku hayo ugu maqnaa dalka Qatar, waxaana maalmihii la soo dhaafay warar kala duwan ka soo baxay safarka uu ku tagay Qatar oo inta badan warbaahinta lala wadaagay, qaarkoodna hore u tubinay oo ahaa inuu halkaas ku xanuunsanayay iyo sidoo kale inuu halkaas wada xaajood la lahaa in dowladda Qatar ay doonayso in dowladda federaalka Soomaaliya sidaysan u burburin ama farmaajo iyo fahad yaasin halkaas ugu bixin in ra-iisul wasaare Khayre lagu bedelo nin magaciisa aad loo shaacin, isla markaasina wararkayn xigaan kusoo tabin doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaana soo dhaweyntiisa shalay ka duwaneed kuwii hore, waxaana ra-iisul wasaaraha inta badan marka uu dalka kusoo laabto soo dhaweyn jiray xubno yar oo wasiiro iyo shaqaalo ka tirsan xafiiskiisa. Si kastaba ha ahaatee, qodobadayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa khiyaanada ku jirta dooda ah madaxweyne farmaajo ee waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod, isla markaasina khiyaano weyn ayuu ku hoos duugay madaxweyne farmaajo. Falsafada khiyaanada ku jirta dooda madaxweyne farmaajo oo ah waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ahay, taladana waxaan dib ugu celinayaa shacabka Soomaaliyeed maanta ku ifinaynaa warbixintani. Dhowaan guddoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka ee qaranka Marwo Xaliime Yarey ayaa baarlamaanka si cad ugu sheegtay in aysan doorasho qof iyo cod ahay ku qabsami karin muddada u harsan dowladda federaalka Soomaaliya, loona baahan yahay muddo kordhin ilaa 12 bil ilaa 13 bil. Bil ka hor hadal jeedinta guddoomiye Xaliime Yarey waxay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u sheegtay inay qaban karaan doorasho qof iyo cod ahay oo waqtigeedii ku dhacdo, isla markaasina markii baarlamaanka hor timid waxay sheegtay in marnaba ay qabsoomi karin. Madaxweyne farmaajo wuxuu dhowr jeer fagaarayaal ku sheegay in aan waqtiga loo kordhin doonin hay-adaha dowladda doorashadana ay ku dhacayso waqtigeeda, isla markaasina in muddo ahi oo ku adkaystay isburin hadallada madaxda iyo cugsashada qiilka ahi waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo cod ahi waxa ay dadka waxgaradka iyo xeeldheerayaasha arrimaha siyaasadda ku macneeyeen in dowladda farmaajo marnaba ay ogoleen in doorasho la qabto. Sidaasi daraaddeed, markasta oo la gaaro waqtigana doorashada waxay ku andacoon doonaan waqtigahana loogu daro si aan u qabanno doorasho qof iyo cod ahay talada shacabka aan ugu celinno. Dowladihii soo maray Soomaaliya dhammaantood waxay rabeen in dadka Soomaaliyeed doortaan hoggaanka ay rabaan inuu hoggaamiyo, balse danaha qaranka iyo daruufaha dalkeena ku sugan yahay marnaba uma saamaxaynin in la qabto doorasho qof iyo cod ahay. Sidaa daraaddeed, si uusan qalqal siyaasadeed u dhicin, waxaa la qaban jiray doorasho dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin iyo saamilayda siyaasadda. Waa tii uu madaxweyne farmaajo kusoo baxay. Soomaaliya waxaa la dhahaa qofkee meel u caddahay joogso kama yeelo xisbiga nabad iyo nolol. Waxaa u muuqata in doorasho la qaban shaqadooda ma ahan maxaa dhacayo dalka maa burburayo iyo Soomaali ma kala tegaysaa, taasi shaqadooda ma ahan. Xujo ma falantee, xaajo ayaa falanto ayaa dadka Soomaaliyeed ku mahmaahaan. Haddii sida uu u dhaqmayo madaxweyne farmaajo ay u dhaqmi lahaayeen madaxdii asiga ka horreysay, maanta heerka la jooga lama soo gaareen. Soomaaliya waxay saaran tahay saalada qaliinka nabad iyo nolol, inay naf baxdo ayay ku dhowdahay. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay xukunto waa shucuubta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Iyaga waxay u muuqdaan inay quus ka yihiin Soomaalinimada iyo dowladnimadooda, marba haddii kursi jaceyl dartiis mar kale dalka Qatar loo gelinayo ama uu u burburinayo, waa adkaanaysaa is-aaminaad iyo is-xukun, isla markaasina kala dambeynta ayaa meesha ka bixayso. Muqdisho 1991 ayay burbur hoy u noqotay 2020, haddii mar kale burbur hoy u noqoto waxaa meel dheer ku dhacayso dowladnimo Soomaaliyeed oo sal adag leh in la helo si toosna waa loo kala aamin baxaa, isla markaasina dalka burbur ayuu ku laabanayaa. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa in dalka aysan god dheer ku ridin, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadda wax ay raalli ka yihiin dalka ay ku hogaamiyaan sida madaxdii ugu horreysay ay u hogaami jireen. Haddaba madaxweyne farmaajo ayaa doonaya khiyaanadaasi inuu dalka kusii hogaamiyo, laakiin ma socon doonto bilaha soo socota. Dhinaca kale, askarigii 2,000 shilin u dilay ganacsadihii 70 jirka ahaa oo xukun adag lagu riday, dhagar qabihii masaakiinka odaga ahaa dilay ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dil ahay ku riday Nuur Daahir Geedi oo si bareer ahay u dilay Cumar Xasan Macalin 16 Juun dilkaasi oo ka dhacay isgoyska Ceelgaabta. Marxuumka ayaa ahaa 70 jir nolosha ka maarayn jiray iibinta sandaqad yar, wuxuuna dilka marxuumka ka dhashay muranka 2,000 shilin Soomaali ah oo sigaar kaga iibsanayay. Eedaysane Nuur ayaa qirtay inuu ka dambeeyey falkaasi dilka ahi xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Jeneraal Cabdulaahi Buule
ayaa maxkamadda ka dalbaday in xukun dil toogasho ahi lagu fuliyo eedaysane Nuur Daahir, taasi oo noqonaysa qisaasta marxuumkaasi. Askarigaani oo ka tirsan ciidamada booliiska ayaa qareennadiisa soo jeediyey in eedaysanaha uu ku jiray xilligaasi. Xaalad kale, ciidamada dowladda ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa si naxariis darro ahi shacabka bilaa macno darro ugu dilo magaalada. Si kasaba ha ahaatee, meeshii lagu maxkamadeynayey ayaa waxaa la keenay ciidamo askar ahi, islamarkaasina baraha kontaroolada jooga ayaa ayagana waxaa looga dhigay inay indhahoodu ku arkaan askari kasta oo ka tirsan ciidanka, islamarkaasina dad shacab ahi kas u dilaa in waddadan la marsiin doono. Islamarkaasina dad Soomaaliyeeda aad ugu farxay dilka ninkan loo geysan doono, islamarkaasina maadaama uu dilay 70 jir sigaar dartiis u dilay ama 2,000 shilin Soomaali ah.